waxaan rabaa inaan idin la wadaago waxyaalihii kasoo kordhay COVID-19 wadankeena. 24 saacadood ee ugu dambeeyay xaaladaha la helay tiradooda waxay gaaraysaa 79. Waxaa rag ah 62, waxaa dumar ah 17. Nambaradaas meesha ay ka kala joogaan Soomaaliya, Banaadir waxaa jooga 38 xaaladahan 24 saacadood ugu dambeeya laga helay. Jubbaland 22, South West 11, Puntlandna 8. Marka dadka laga helay da'dooda haddaan fiirino inta ay u dhexeyso iyo boqolleyda, ka yar 20 sano waxay noqonaysaa 3%. 20 ilaa 39 waxaa u dhexeeya da'dooda waxay gaareen 75% boqolkiiba, 40 ilaa 59 iyagana tiradooda waxay gaaraysaa yacni 12%. 60 sano iyo inta ka weyna waxay noqonaysaa 10%. tirada guud ee dadka laga helay waddankeena coronavirus positive ah waxay isugu tegaysaa 835. dhimashada waxaa kusoo korortay 3 qofood. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo, sabar iimaan ha ka siiyo intii dhimatay. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 38. waxaa laga waayay viruska jirkooda ama ka bogsaday cudurka 14 qofood. tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 75. sida loo jeedo nambaradii daan fiirino Mogadishu gobolka Banaadir iyo gobolada kale waa sii kordhaysaa. waxay usii kordhaysaa weliba si aan caadi ahayn. haddii la fiiriyo taas micneheeda waxa waaye, waxaa jira dad kaloo ka badan oo aanan weli la arkin ama aanan soo sheegin, soo raadsanin adeeg caafimaad. waxaan kula talinaynaa qof allaale qofkii cudurka calaamadiisa isku arka ama isaga shakiya inuu tago xarumaha caafimaadka ugu dhow, inuu wacdo nambarkii loogu talagalay gobolladoo dhan, nambaraa jira loogu talagalay oo free ah, inuu wacdo inuu warsado yacni kaalmo caafimaad iyo waano. inuu qofka isqariyaa waxay keenaysaa in isagana cudurka keligiis uu yacni uusan raadsanin uu kusii xanuunsado, inuu u gudbiyo dadka u dhow. cudurkan ma aha cudur la qarsado, waa wax ilaahay naga haya la daaweyn yacni laga hortegi karo, waa wax qofka lagu kaalmayn karo inuu ka bogsoodo. ha u gudbinin qofka aada jeceshahay, ha u qarinin cudurka. haddii aad adiga isku ogtahay, ha u qarinin qofka aad jeceshahay ama kula nool ama familkaada ama saaxiibada ama bulshada inteeda kale. waxaa ku saaran waajib qof kastoo annaga naga mid ah, waxaa saaran waajib inuu isagana iska dhowro una tura dadka kale. lacalla haddii aad calaamadihii isku aragto, isxakamee guriga, qol isku xakamee, ha la falgelin dadka, ha qaadsiinin, raadso kaalmo caafimaad. waxaad aad welwel ugu jiraa dadka waaweyn da'da ah ama dadka cudurada raaga qaba chronic diseaseska oo iyadana aan adkaysi badan sida dadka dhallinyarada u lahayn. saad arkaysaan tirada ugu badan waxa waaye dadka da'dooda ay dhallinyarta ilaa ay 40 jir. fadlan waxaan idinku waaninaynaa, idinka codsanaynaa inaad taxadirtaan. cudurkan waa cudur faafa, mararka qaarkood jeermis jirkaada ku jira viruski oo aadan calaamadan lahayn ayaa jira. iska ilaali, afka xiro markaad banaanka aadaysid, gacmaha si fiican u dhaqo, nadaafada guud si fiican ugu taxadir. banaanka haddii aad ka maarantidna bixidda ha yaraato, meelaha ciriiriga ah ha tegin. waxaa la fasaxay iskuulladii, waa la fasaxay jaamacadihii, shaqooyinka waa laga joogaa. inta badan waxaa lagu shaqeeyaa haddaysan ahayn shaqo aada muhiim u ah, goobtaas uga ah guriga laga shaqeeya. fadlan aan ku wada dadaalno, hal qof ama laba qof ma saarna waajibka, dowladda keliya ma saarna, laakiin qof kasta oo Soomaaliyu saaran yahay waajibka inuu asna iska dhowro, qofka walaalkiisii, bulshada inta kale uu ka dhowro. ilaahayna garab geli doono insha allahu tacaala, waa ducaysanaynaa. laakiin xakamaynta iyo isdhowridda qof walba asagay ka bilaabataa, asagay ku dhabaata.